maalin ka hor markii uu suuqa ka doonay dharkii caruurta waxa la faarujiyay jeebabkiisa waa sabool niyadda ka nool shilimaadkiisa ugu dambeeyay wuxuu dhaafsadaa farxadda qoyskiisa balse caruurta waxaa uga sii darnaa xaaskiisa oo ramadaanka oo dhan iyada oo culus jikada ku jirtay afur iyo saxuurna u dhaxaysay wuxuu garaystay inuu hadiyadan uga dhigo lama filaan $100 uu si gaara u ururiyo oo uu rabay inuu salaadda ciidda kadib kaga yaabsado ayuu jeebka ku sii qaatay ila tahay in maanta asxaabta aan soo daahido bas anii ilma xaafada hooyo aydana marka xaqaq soo ciideysanina oo soo wicna hay hay insha Allah wuxuu isiri iyadoo aan ka maleysanayn marka salaada aad ka soo baxdo lacagta yar uga farxi salaadii markii la salaama noqsaday ayay fariin u soo dhacday waxaad lacag $70 oo AFC balaasa ka heshay lambarka xaaskaaga gacaliga ciid wanaagsan waa lacagan ka reebay afurkii isa koortii aad ii dhiibi jirtay waxaan ugu talagalay maanta kale inaad farxad kula qaadatid asxaabtaada wuxuu isku dayay inuu fariinta ka jawaabo balse niyadda iyo qalbigaba wuu ka waayay erayo u qalma inuu xaaska ugu mahadceliyo wax walba oo laba loo qaybiyo way yaraadaan marka laga reebo farxadda farxaddu haddii ay qaybsanto way badataa EFC balas farxad ka horeysa farxad walba